السلام عليكم محمد صلاح وحو هالكي ساكسي وطي بانيجي سفيعان حل عريت كعصوب لباكون سيديد يطبان لباكون ساقالي يطبان كاسو كو قادان يو وقتي آدو مهيما جاقادة أنفيل يا كوحدة كوبادة عكتا ليفربول مركي وكوبيري كوحدة ليفربول حل عريت كي تغيي ونقضي سلامركان هرمر في عانو كسمي يا تاريخ ديسا كوبادة عكتا xidigan ayaa waxa uu noqday kii ugu horeeyay ee u dhashay waddanka Masar ee taariikhda uu ciyaaray kooxda kubada cagta Reds Liverpool wuxuu ku guuleystay xil ciyaareedkii hore goolalinta Premier League waddanka England sidoo kale waxa uu noqday xidigii ugu fiicnaa xil ciyaareedkii tagay horyaalka Premier League Salah ama Messi ga Masar sida dad badan ay jecel yihiin inay ugu yaraan wuxuu ku fiican yahay gambiska sidoo kale wuxuu leeyahay awood jirahaaneed oo ka dhigaysa mid aad u orod badan sida sawaariiqda oo kale muqaalkan waxaan idin ku soo gudbin doonaa xaqiiqooyin aad u muhiimsan oo ku saabsan nolosha Mohamed Salah taas oo badankiina aadan ogeyn ma halma ma sujuuda marka uu gool dhaliyo sheekada xirashada nambarka 74 mowqifkiisa yahuudda ku aadan cidda uu ku daydo askareyntiisii qasabka ahayd guurkiisa waqtiga hore iyo umuro kale oo ku saabsan nolosha Mohamed Salah nala daawo muuqaalkan inta aanan bilaabin muuqaalkan daawaday waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe saartid isla markaana like aad nagu dhiirigelisid fadlan riix calaamada digniinta si markaan soo gelino muuqaalka durba uu ku soo gaaro aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan magaciisa uu buuxa waa Mohamed Salah Qali Taha waxa uu ku dhashay 15kii Juun 1992kii magaalada lagu magacaabo Bisyon Salah wuxuu ku soo koray nolol meel dhaxaada qoys ka kooban aabe ganacsada ahaa iyo hooyo guri joogta ah walaalkii ka yar oo lagu magacaabo Nasir iyo gabar la dhalatay Salah oo lagu qabo waddanka Sacuudiga xaaladda nololeed ee qoysku waa yara adkay taasoo keentay inuu waayo inuu jaamacad qaali ah u galo Mohamed Salah wuxuu guursaday gabadha ee iskuulka saaxiibada ay ku ahaayeen Maji Mohamed 18kii December 2013kii waxana ay u dhashay gabar lagu magacdaray Maka oo lagu weyneenayo magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarrama waxana sababta ugu weyn ee guurkiisa uu soo dadajiyay ahayd isagoo ka cararay wararka kutrukuteenka ee tilmaamayay inuu xiriir lahaa ama ma xiriir la sameynayo gabdha cadaan oo reer galbeed ah waqtigaas uu bandhig fiican uu ku sameynayay kooxda Basel ee waddanka Switzerland Salah wuxuu tareenkiisa kubada cagta ka bilaabay tartankii iskuulada ee Pepsi sanadkii 2006 waxa uu wareegay naadiga muqaawiluna al-Arab kulankii ugu horeeyay horyaalka Masar waxa uu saftay bishii May sanadkii 2010kii Salah waxa uu sameeyay bandhig cajiib ah taasoo keentay inay soo jiidato indhaha kooxaha kale horyaalka Masarida oo ay ugu dhaweeyd naadiga Zamalek ka hor inta uusan diidin madaxweynaha kooxdaasi sababo ku aadan da'da Salah oo yarayd iyo waliba khibrad yari lagu sheegay in Salah ay haysatay waqtiga Salah wuxuu si qurux badan uga soo muuqday tartankii Olimpikada London sanadkii 2012kii isagoo si weyn u soo jiitay indhaha caalamka kooxo badan oo Yurub ayaa si weyn u doondoonayay waxaana uu gool ka dhalinayay mid kasta kulamada wareega hore ciyaartii Brazil waxa uu dhaliyay daqiiqadii 76aad goolkii labaad taasoo Masar 3-2 looga adkaaday Salah waxa uu sidoo kale dhaliyay goolkii barbaraha kulankii Masar iyo waliba New Zealand dhexmaray halka Salah uu dhaliyay goolka kaliya ee Masar uga adkaatay Belarus walow Masar wareega 8-da tartanka lagu soo reebay Mohamed Salah naadiga muqaawiluna al-Arab ayuu heshiis qaali ah uga wareegay isagoo ku biiray kooxda Basel ee ka dhisan waddankaasi Switzerland durbadiiba Salah wuxuu naadiga cusub kula guuleystay horyaalka dalkaasi isagoo noqday xidigii ugu fiicnaa xil ciyaareedkaasi goolkiisii ugu horeeyay ee tartanka Yurub wuxuu ka dhaliyay naadiga kubada cagta Tottenham taasoo Basel u sahashay in rigorooyin ay ka soo gudubto wareegaasi waxaana isku dhaceen naadiga Chelsea marka uu Salah uu ka hor yimid naadiga kubada cagta Chelsea isagoo shabaqa jeeg gool ugu shubay walow farxadda goolkaasi ayse meel dheer uusan ula gaarin Mohamed Salah kadib markii Basel ay gabi ahaanba tartanka laga reebay
naadiga Basel ayaa dalabyo xoogan waxay ka heshay oo ku aadan Salah kooxaha kala duwan ee Yurub, waxaana ugu waaweynaa naadiyada kubadda cagta Liverpool iyo waliba naadiga Chelsea, balse Chelsea ayaa dhaqaale ahaan kaga xoog badatay kooxda dhigeeda ee Liverpool kadib markii ay bixisay $14 million. Kadib ku biiristii naadiga kubadda cagta Chelsea kuma uusan guuleysan inuu ka mid noqdo shaxda koowaad ee macalin Jose Mourinho sababo ku aadan xidigaha Jose waqtiga uu haystay sida Shorley, William Hazard, Oscar iyo xidiga kale, waxaana uu ciyaaray kulamo yar. Goolashiisii ugu weynaa u dhaliyay waxay ahayd kii uu ka dhaliyay Arsenal kulankii Chelsea ay kaga adkaatay 6 gool iyo waxba. Markii uu ku dhibaatooday Chelsea waxa uu wareegay naadiga kubadda cagta Viola maahan ugu biiray. Muddo yar kadibna waxa uu si toosa ugu wareegay naadiga kubadda cagta Roma oo aakhirkii si rasmi ah ula wareegtay kadib markii bandhig cajiib ah ninkan uu ku soo bandhigay gagada Olympico ay ku ciyaarto naadiga caasimadda ee Roma. Markii Maxamed Salah uu ku biiray Viola waxa uu qaatay nambarka 47-aad kaasoo ku weyneynayo 74-tii ruux ee ku geeriyootay ciyaartii Masar iyo waliba Al Ahly ee garoonka Bursaciid 1 Febraayo ku geeriyooday sanadkii 2012. Saaxiibkiisa ugu weyn Salah waa xidiga reer Masar ee Maxamed Abu Trika. Kadib go'aankii la yaabka lahaa ee lagula wareegay dhaqaalaha xidigii hore ee Al Ahly oo ku aadan in lagu eedeeyo kulug lahaanshaha taageero uu fidiyay kooxda Ikhwaanul Muslimiinka ee mamnuuca ka ah wadanka Masaarida, Salah waxa uu qoraal u soo dhigay baraha bulshada si weyn ugu difaacay Abu Trika kuna yiri quluubteena ayaad ku weynaan doontaa, waxaana kugu filan jacaylka ay dadkaada ku qabaan. Salah waxa uu yahay Abu Trika mid uu ku daydo garoomada Masaarida halka caalami ahaan uu ku daydo Zinedine Zidane iyo Luis Vigo. Sidoo kale Maxamed Alnini ayaa ka mid ah xidigaha saaxiib kala, waxaana xusid mudan in meel hoose ay iskala soo bilaabeen ka bilow tartankii iskuulada ilaa iyo Basel. Salah mar uu ka hor imaanayay koox ka dhisan wadankaasi Israel waxa uu isagu dib ugu dhigay salaanta xidigaha isagoo ku mashquulay kabihiisa, taasoo xiriirka kubadda cagta ee Switzerland ay sheegeen inuu ugu talagalay isla markaana la eedeeyay, halka kulankii xigeena qaab feera oo kale uu u salaamay xidigaha kooxda ka horjeeda ee Israel. Salah waxay dood badan ka dhalatay kadib markii la sheegay in dowladda Masaaridu ay ka dalbatay inuu sameeyo adeega askarnimada, balse markii dambe dood ka dhalatay awoodeed dib ayaa loogu dhigay arrinkaasi. Salah waxa uu haatan u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu horumar weyn ka sameeyay gagada Anfield isagoo sanadkii hore rikoorro badan burburiyay. Sanadkana waxaa taageerayaasha iyo waliba kooxda Liverpool ay uga fadhida in horumar ballaaran uu la gaaro. Haddii uu daawaday ku cajibiyay muuqaalkan, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe saartid isla markaana like nagu dhiirigelisid. Riix gambaleelka digniinta si marka aanu muuqaal soo gelinno durba uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsantahay sidaad ugu xarantahay daawade. Barteena dunida ciyaaraha Tube.